halkii ay ku dambeeyay shidaalkii dhowaan laga helay deegaanka Baxadhamal ee degmada Salaxli. Maxaad kala socotaa shirkadaha shidaalka sahamiya oo Soomaaliland ku soo qulqulaya? Xogo cusub oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliland oo aanu ka soo helay arrintani ayaanu kugula wadaagi doonaa warbixinteena. Dhowaan unbay ahayd markii deegaanka Baxadhamal degmada Salaxli ee gobolka Maroodi Jeex laga helay ceel shidaal ah. Goobtaasi oo markii hore laga qodayay ceel biyood ayaa waxaa ka soo fatahday saliid qeyriin. Warkani ayaa markii uu soo baxay waxa uu noqday mid ay si weyn uga maqsuudeen shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo in badan sugayay khayraadka dihini ee ku duugan dhulkooda inuu dibadda u soo baxo. Waxaana tijaabooyin xukuumadda Soomaaliland ay ka soo qaaday goobtaasi oo ay u dirtay shirkadaha shidaal baarista ku xeel dheer ee ay caalamka saaxiibka kula tahay iyo kuwa sida oo kale hore shidaal raadin uga sameeyey Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seyliici iyo Wasiirka Tamarta Soomaaliland Cabdullaahi Faarax ayaa maanta waxa ay la qaateen mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka raadiyo oo lagu magacaabo OBIC, tani oo ah shirkadaha loogu kalsoonida badan yahay dhinaca shidaal baarista caalamka. Kulanka labada dhinac iyo wadahadalka shirkadda OBIC iyo Soomaaliland dhex mareeyay ayaa waxa ugu muhiimsanaa inay shirkaddu shidaal qodis ka bilowdo sannadka 2023 oo fooda inagu soo haya. Wasiirka Tamarta Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku kulankan ay shirkadda la qaateen ayaa waxa ku wehelinayay la taliyaha wasaaradda Tamarta Soomaaliland Mustar Ibrahim Yuusuf iyo Axmed Aadan oo ah agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda tamarta Soomaaliland. Horumarka kan ayaa waxa keenay xiriirka wanaagsan ee ka dhexaya Soomaaliland iyo Taiwan. Shirkadda tan oo laga leeyahay waddankaasi ayaa waxa dhinaceedana hoggaaminayay kulankan. Danjiraha u fadhiya magaalada Hargeysa Taiwan iyo sida oo kale agaasimaha shirkadda OBIC taasi oo dhowaan ka bilaabi doonta shidaal qodi Soomaaliland. Boqolkiiba 90 tijaabadii laga qaaday ceelka laga helay deegaanka Baxadhamal ee Salaxli ayaa waxa ay sheegayaan inay shidaal tahay sida aanu ilo xuquuqala ka soo helay. Iyadoo ay shirkado badan oo shidaal raadin hore uga sameeyay Soomaalilandna ku soo qulqulayaan una tartamayaan sidii ay ceelkaasi u qodi lahaayeen. Soomaaliland ayaa waxaa la filayaa 2023 oo ah sannadka fooda inagu soo haya inay cagta saarto waddada barwaaqo sooranka iyo horumarka. Iyadoo ay sannadahan ugu dambeeyeen wadamada aqoonsiga ka heli doona caalamka ka soo gashay kaalinta hore. Waxaana la saadaalinayaa ceelka ugu horeeya ee shidaalka ah ee Soomaaliland laga soo saari doona inuu noqdo kan Baxadhamal degmada Salaxli laga helay gobolka Maroodi Jeex. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.